golaha guud ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa eeda badan idul hoganayaan kuwaasi oo ku aroora in aanu gudan waajibaadkii ka saarnaa xallinta khilaafaadyada iyo isku soo dhaweynta deegaamada golahan oo waaye badan oo siyaasadeed oo adag Soomaaliland kala soo gudbay ayaa waxa uu caan ku ah dheelitirka siyaasadda ah iyo sida oo kale isku soo dhaweynta mucaaradka iyo muxaafidka mar walba iyo marxalad kasta oo la joogo iyo weliba inuu hadba dhinaca khaldan dhaliishooda u sheego taasi oo ay iyaguna u qabsoomi jireen sanadihii ugu dambeysay Soomaaliland ayaa marti gelinaysay duufaano siyaasadeed oo aan kala joogsi lahayn iyadoo golaha guurtiduna aanu wax doora ku lahayn xiisadihii siyaasadeed ee Soomaaliland gelgelay haddaba ma iyaga ayaan waajibkoodii gudan mise wax dhagaysta ayay waayeen ma xukuumadda Soomaaliland ayaa jeebka ku ridatay golaha kan oo dhinac ayuu ka reeran yahay maxay tahay sababta ay ugu kalsoonaan laayihiin hogaamiyeyaasha mucaaradka ee Soomaaliland warbixinteennana ayaynu ku qodobaynaynaa tan iyo aasaaskii Soomaaliland golaha nabadda iyo xasiloonida waxa uu ahaa rukun muhiim ah oo ay Soomaaliland ku naaloonayso kaasi oo xallinta khilaafaadyada iyo isku dhacyada deegaamadaba isagu ka odayay xal waara oo lagu kala bigsadana ka soo saara haddoor iyo guurti waxgarad ah oo la isu soo ururiyey ayaana golaha kan markii ugu horreysay lagu aasaasay ilaa iyo haddana waxaa jooga rag waxgarad ah kuwaasi oo nabadda iyo xasiloonida jamhuuriyadda Soomaaliland il gaar ah ku haya hase yeeshee isbedelada dhacay ee golaha guurtida waqtigan xaadirka ah ee dad waxan baariyay waxa kowka ah in aan muddo dheer doorashada golaha guurtida ka dhicin jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu noqday dhaxaltooyo taasina waxay keentay shacabku inay dhaliilaan oo ku kalsoonaan waayaan waqtigan xaadirka ah go'aamada ay soo saarayaan hase yeeshee iyagu doorkoodii nabad ilaalineed iyo waajibaadkii ka saarnaa xasiloonida jamhuuriyadda Soomaaliland kama ay gaabin marka loo eego shuruudda ay ku aasaasan yihiin iyo shaqadooda rasmiga ah oo ah tan ay hayaan duufaano siyaasadeed oo ay mucaaradku dabada ka riixayaan oo ka dilaacay Soomaaliland 5 sannadood ee ugu dambeysay ayay mooseeyeen waxaana kow ka ahaa xiisadda magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka soo loo dhig jalaq loo siin weeyey isbedelka ugu weynina waxa uu ka yimid bulshada iyo deegaamada oo aan ixtiraam u hayn golaha guurtida sida oo kalena ku eedaynaya inay xukuumaddu dabada ka riixayso iyada oo ay yihiin laba hay'adood oo kala madax bannaan gudoomiyaha golaha guurtida Saleeban Maxamuud Aadan oo in badan soo horfadhiyay ayaana guulo badan ku suntay goobo badan oo nabad looga baahnaana waxa ay ka guteen waajibkoodii odayaasha tan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliland ilaaliya waxana ay ku suntan yihiin door nabadeed iyo dadaal iyaga oo si isdaba jooga u xallinayay xiisadihii isdaba jooga ahaayee tan iyo maalintii la aasaasay Soomaaliland ay marti gelinaysay golahan ayaa ah kan ugu awooda badan Soomaaliland marka loo eego sharciga ay ku aasaasan yihiin waana cidda keliya ee waddanka maamuli karta haddii madaxweynuhu is xasilo sidoo kale go'aanka ay soo saaraan ayaan laga daba hadlayn maadaama uu yahay golaha ugu awooda badan ee Soomaaliland ka jira gudashada waajibkooda iyo sida aanay deegaamada qaarkood uga helayn garowshiyo ayaana keentay in eedo badan waqtigan xaadirka ah dusha looga tuuro oo aanay garu lahayn ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed